بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. اخيارتي يا صاحبها ودا نيلا سودو بل هدا سودو ودا كنا سودو ودا شير مدحيدكا مغالده روما اوغا فرميا مدحده دلكا تاليانيغا يو انت بدن اما ويران كلا بد مدحده دلالكا افريكانكا مدحوينه حسن شيخ محمود ما بل دونا دلب كر رسمي اه الرئيس الوزاري ابي احمد علي magaalada Roma ee caasimadda dalka Talyaaniga waxaa ku qulqulay wufood kala duwan oo ka socda dalalka Afrika sida ay warbaahinta dalka Talyaanigu ku warantayna in ka badan 17 wufdi ayaa magaalada Roma soo gaaray kuwaasi oo intoodii badnayd ay habeenkii xalay ahaa iyo waliba galinkii hore ee maanta halkaasi ay gaareen madaxdan ayaa waxaa casuumay oo shirkani isugu yeeray haweenayda ra'iisul wasaaraha ka dalka Talyaaniga oo lagu magacaabo Giorgia Meloni waxana shirkani u yahay shir madaxeed ay doonayaan dalka Talyaanigu in ay wax kaga bedelaan ba la yiri siyaasadoodii iyo xiriirkii ay la lahaayeen dalalka Afrika kuwaasi oo gabi ahaanba laga faramarujiyay ayna ka baxsadeen dalalka Shiinaha Mareykanka iyo sidoo kale qaar kamida dalalka reer galbeedka siiba kuwa reer Yurub sida ay qaar kamida warbaahinta dalkaas Itoobiya ka soo baxday sheegayna ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed Cali ayaa iska baxadiriyay isagu habeenimadii xalay ahayd waliba fiid hore magaalada Roma sidoo kale madaxda lagu wado inay tagaan waxa kamida madaxweynaha dalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dalka Eritrea mudane Asayas Afowerqi iyo masuuliyiin kale oo ka tagaya dalalka Afrika siiba bariga Afrika wararku waxa ay sheegayaan in ujeedada ugu weyn ee shirku ay tahay in dawladda Talyaanigu ay dalalka Afrikaanka kala hadasho qorshaha la yiraahdo Piano Mattei oo ah qorshe ay doonayso dawladda Talyaanigu in haatan wixii ka dambeeya ay kula macaamisho dalalka afrikaanka iyo waxa loogu yeero dunida saddexaad ee iyagu dhinaca dhaqaalaha tiknoolajiyada iyo dhan walba hagaasay ama ka dambeeya dadka u dhondolola arrimaha dawladda Talyaaniga iyo waliba qorshaha ay haatan wadato ee loogu magacdaray Piano Mattei ayaa waxa ay ku macneeyeen in uu la mid yahay qorshahani Marshall Plan-ki dagaalkii labaad ee dunida kadib dhaqaalaha ama dhaqaale ahaan lagu caawinayay dalalkii liitay ama dalalkii ku burburay dhaqaale ahaan siyaasad ahaan iyo warshado iyo dhan walba kaga burburay dagaalkii labaad ee adduunka kuwaasi oo loo sameeyay yacni tabarucaad iyo qorshayaal horumarineed oo ay dowladihii markaa ka itaalka roonaa ay ku caawinayeen si loo kabo dhammaanba yacni khasaarihii ka soo gaaray dagaalkaasi siday dooniba ha noqoto dowladda Talyaaniga ayaa haatan waxay ku soo biirtay dalalka horumaray amaba dalalka kobaca dhaqaale horumarka ka sameeyey ee kolba madaxda Afrikaanka meel ku shirsada sidoo kale waxaa ka mid ah dalalka iyaguna horey u shiriyay dalkaasi Ruushka oo dhammaan madaxda Afrikaanka ama intooda badan isugu yeedhay kaasi oo u ballan qaaday qabandiga in aanay waayi doonin Mareykanka ayaa isaguna qabta shirka madaxda Afrikaanka iyo madaxda dalka Mareykanka Talyaaniga ayaa haatan isaguna ku soo biiray Sacuudiga ayaa isaguna sidoo kale horay u qabtay dhowr shir oo uu isugu yeedhay qaar badan oo ka mid ah madaxda dalalka Afrika haatan Talyaaniga madaxda Afrika isugu tagaysa lama filayo iyagu halkaasi inay la tagaan qorshe macno leh oo ay kala hadlayaan dowladda Talyaaniga balse waxa ay dhageysan doonaan baa la leeyahay waxa loo sheego iyo sida wax loogu sheego markay ugu badatana tala bixino ayuunbaa halkaasi ay ka jeedin doonaan madaxda tagaysa sida aan horey u soo sheegay ilaa iyo hadda in madaxweynaha Soomaaliya ra'iisul wasaaraha Itoobiya madaxweynaha dalka Eritrea iyo madax badan oo kale ayaa safka hore kaga jira bal haddii aynu intaa ku dhaafno yacni warkii aynu fiirinno haatan falanqayn kooban oo shirkaasi
وحا انت او سعودو يا مركا او دمالو يعني الله فلان كرو ان اي كسو بحان يا دلب كرر ذا الوزارة ها دلك يتوبيا اي مدحوين حسن شيخ محمود شركني كفر ما يمجال ذا الروماء عاصمة ذا دلك تليانيقا اي دولو ذا تليانو اي قوم مقع درتي بيانو ميتية ايا وحا الله فلا يا مدح ذا افريكان كا يوصلو كري qaar kamid ah madaxda dalalka reer Yurub oo halkaas tagi doona ama mas'uuliyiin ka socota dalalka reer Yurub iyo waliba midowga Yurub oo halkaas tagi doona inay siyaabo gooni gooni ay ula kulmi doonaan madaxda afrikaanka madaxda afrikaanku halkaas baahidooda ayaa ay ku soo bandhigi doonaan iyo waxyaabaha ay jecel yihiin in laga caawiyo ama laga gacan qabto sidoo kale madaxda dalalka afrikaanka ayaa iyaguna kolba sida ay u kala baahi badan yihiin dhexdooda u kulmi doona oo danaha in dhexdooda ah ka wada haajoon doona sida ay sheegayso xog aanu helay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya galinkii dambe ee maalinimada shalay ayuu gaaray magaalada Roma halkaasii waa uu iska sii xadiriyay madax kala duwan ayaana uu la kulmay sida xogta aanu helay ay sheegayso mas'uuliyiin ka socda midowga Yurub ayaa ra'iisul wasaare Abiy Ahmed Cali waxa uu ka dalbaday in iyaga iyo Soomaaliya la wada hadashiyo si kale hadii aan u dhigo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagu ay kulmaan kana wada hadlaan xiisadda labada dal ka dhex oogan ra'iisul wasaare Abiy Ahmed Cali waxa uu wajahay xaalad adag iyo go'doon dhinaca diblomaasiyadda qaar badan oo kamid ah saaxiibadii dalka Itoobiya ayaana waxa ay ka soo horjeesteen damaca iyo isku daygi waalida aha ee uu ku doonayay in ugu yaraan qayb ka mid ah bariga iyo badda Soomaaliya uu kula dhaco amaba uu meersado laakiin arintaasi ayaa gabi ahaanba noqotay halbacaad lagu dhisay kadib markii dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba shacabweynaha Soomaaliyeed arintaasi ay ka gilgisheen gaashaankana ay u daruureen ra'iisul wasaare Abiy Ahmed Cali إلى شن إسكودي أو دين على تليفونك يو إلى صدح إسكودي أو توس أيا أو كوغول درستي إن أو كلا الله مدحدا صوماليا شن تا إسكودي صدح كم بدا مدح وين حسن شيخ يرزل إن يرزل وزاري هيسا أيا لا شيغي إن أو مدنا صدح غور سو تيكسري مدنا لبا غور تيكسري oo ay intuba yaani maxaan ku leeyahay sida u taabteen amaba ay iska gaabiyeen sidoo kale kulankii magaalada Kampala ee caasimadda dalkaasi Koonfur Afrika ee nam ama dalalka siyaasadoodu aysan dhana raacsanayn ay ku yeesheen Kampala ayaa uu isku dayay in uu kula kulmo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna gaashaanka ayuu u daruuray oo go'aan cad ayaa uu ka qaatay dhammaan dadaalladii dhinaca Afrika ahaydna waa uu ku guuldareystay Soomaaliya sidoo kale waxay gaashaanka u daruurtay haba yaraatee ee in wax wada hadala cidnaba cidda ay dooniba ha noqotee in wax wada hadala ay ka gasho arrimaha jamhuuriyaddii xorta ahayd ee Soomaaliya ee 1960kii Juulaay 1-deedii xorriyadeeda iyo israaceedu uu ku beegnaa waxaana arrintani ay aad culays ugu noqotay Abiy Ahmed Cali iyo guud ahaanba dowladda Itoobiya oo maalmihii la soo dhaafay oo dhanba aynu arkaynay in ay ku hadlayeen hadallo u badan tarasaasi iyo maxaan ku yiraahdaa wax la mid ah oo ay ku sheegayaan inaanay diyaar u ahayn inay ama wax boobaan ama ay degdeg leeyaan laakiin waxay u muuqdaan hadalladaasi tuug la qabtay tala male هاتن رئيس الوزراء أبي أحمد علي ماذا وجه يورب أيو دلب وجود بيه أو دولة تليان ونا عقب كده وحنا كدل بضي ديار إنه وياهي إن وذا هذا مر الدلة ليش مدحوينا حسن شيخ محمود جميع هن وكتنا سلي دمان وحي سجى يو دحمري موسى وندون يو إن أرنتا لقبو تشيو لقبو ذا هذا wada hadalkan sida xogta aan ku helayno wafdi Itoobiyaana oo diyaarsana inay Muqdisho yimaadaan ayaa loo baajiyay wafdi lagu waday in uu yimaado magaalada Muqdisho ama loo soo diray magaalada Muqdisho
oo iyaga oo maxaan ku yiraahdaa ay tahay magiiqan rabay inay malaahayga iska soo xadiriyaan magaalada Muqdisho ayaa dib loogu dhigay oo leeyahay bal hadda labada atoore inay wax u hirgalaan baa laga yaabaa hakiya socdaalkiin xubtu waxay sheegaysaa waxyaabaha uu isu casilay damaqe mukunin in ay koob ka ahay wafdiga adigu kaxe maadaama aad wasiirka arrimaha dibadda tahay kadibna uu rumay dalka aynu ku duulay ee aynu dalkoodii qabsannay ee aynu rabno inaan iyagoo taagtaagan dhul ka qaadanno oo diyaaraddii wafdiga Ethiopia qaaday hawada ka soo celiyay miyaad igu ceebaynaysaa waxaasu suuragal maaha buu inoo yahay caadi iska dhiga arrintaasi waxay qayb ka ahayd baa la yidhi is-casilaadii ama sababtii xilka looga qaaday yacni diidmadii uu diiday darteed damaqe mukunin xasan okay sidaa dooni baa ha noqoto bal wafdigaas waynu arki doonaa haddii lasoo maaragtaayto maqiiqo cidda hogaaminaysa talowyaa loo soo dhiibi doonaa ma abiibaa isagu soo kaxayn doona ma mustafa uu soo diri doonaa ma aadan faarax buu usoo dhiibi doonaa lama yaqaano waynu arkaynaa haddiiba ay hirgasho laakiin wafdigaasi dib baa loo dhigay oo isku dayga abi axmed ee rooma haddii uu hirgalo wafdigaasi waa baaqanayaa saan filayo haddii laakiin uu hirgeli waayo soomaaliya ama ha aqbasho ama yayna aqbalin laakiin etoobiya wafdiga iyadu way diyaarisa in ay u dirto soomaaliya haddaba muxuu doonayaa abi axmed abi axmed cali waxa uu doonayaa sida xogtu ay sheegayso dalabkan rasmiga ana uu midowga yurub ugu gudbiyey in la wada hadlo isaga iyo madaxweyne xasan sheekh ay wada hadlaan in uu raalligelin ka bixiyo isaga iyo madaxweyne xasan sheekh oo isla jooga yacni wixii dhacay kadibna uu dalbado yacni inay diyaar u yihiin inay isticmaal yacni dekadeed ay isticmaalaan ama isticmaal dekadeed in dowladda Soomaaliya ay ka doonayaan taas waa kolley wax dambe laakiin waxa muhiimaddu ay tahay ayaa ah dejinta xaaladda qaboojinta xiisadda wada hadal iyo in loo ballamo wareegyo kale oo la xidhiidha arrintan iyo sidii hawsha yacni heerkii ay gaadhay dib loogaga soo celin lahaa haddaba madaxweyne xasan sheekh maxamuud ma aqbali doonaa su'aal taagan oo qof walba uu isweydiinayo madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaa fagaarayaal badan uu ka sheegay in aanu haba yaraatee cidna kala hadlayn ilaa iyo xadna waa uu fuliyey ilaa ay Ethiopia kalaha yacni raalligelin buuxda ay ka bixinayso wixii kowdii bisha ay Addisababa ka sheegeen abi iyo muuse weliba cid kale lagama rabo abi axmed baa laga rabaa afkii uu yacni ku yidhi waxaanu bad ka rabnaa yacni somaliland waanu is-afgarad la gaadhnay ilaa uu ku yidhaahdo khalad baan sameeyey dembi baan galay waana ka noqday cid la hadlaysa ma jirto marka uu intaa yidhaahdo soomaaliya haddana maya bay u istaagaysaa dee waxaa la yidhi moogtahay waa yacni maaragtay qofku hadduu gadaashiisa kaa dayaa la yidhi isna gadaal baa laga dayaa ama loo eegaa Ethiopia Soomaaliya gadaal ahaan bay u fiirisay garabkeeda kamayna fiirinin marka markii raalligelinta laga keeno soomaaliyana mayaba u taal wax bad ah oo aan heshiis idinkala gelayno iyo wax arrina oo aan isugu imaanayno meeshiina ma deganaanaysaan intii soomaalida aad horay uga dhacdayna ingiriis idiin dhacayna ma iska haysanaysaan mise intaasaan ku murannaa warka soomaaliya waa midkaa haddaba madaxweyne xasan sheekh maxamuud sida xogta iyadana aan ku helayno oo wasaaradda arrimaha dibadda dalka soomaaliya xog aan ka helay ay sheegayso go-aanka dowladda soomaaliya waa mid kow Ethiopia waa inay raalligelin bixiso ama hadaahdo ama hadib dhacdo markay raalligelinta bixiso dhammaan damaceedii oo dhanna ay dam siiso markaa kadib ayaa wixii soomaaliya ay yeelayso
أي مركا أي يلي دونتها لكن أيضا أو أن إثيوبيا اللي جرين هي عذر دار رسمي كبح إن عالم كهرتيسة ما تشرتو عذر لها اللي دونتها مدحوينا حسن شيخ محمودنا موقف كاس أيال الربا إنه كوات كيستو كتاق نادو أو أوسن دانا أغال لحنن سوماري ودن كو غرب تاقن تهي لوغو مارك تهي تو همباليين ايا لغونا ديري جلين ايا وايو تي نكو دمعي وهم تدا دي دمعي سيغن كوي دي سنين وحادو لا غور غور تنتي يا وحادو لا هذا شاي ومارك تهي توا تشلع ولا إتوبيا نوي كوال وريغي سا انا غراتو دم بيجي اي غشي ايو تشبين تشروع دي عالمي غاهي اي تشبي سي ايضا ولما دور سوماري يلا هاي سا waa fudud tahay dawladda Soomaaliya in la yiraahdo waxaan baari goobayna shanti Soomaaliya dhulka naga maqan xoog xeelad xirfad iyo wax walba waanu sameeyneyna yaani inta kaliya haday dawladda Soomaaliya dhahdo Itoobiya oo dhan way ruuxaysaa way gilgilinaysaa iska daagay Soomaaliyeed oo hunguri ka gale ee habeen harar hurdo nabad ugu seexan mayso waa hubaal ayadoo inta dhan أي كور وريجيسا أو كل أهل حنيسا خلتك يجفك أي سميسي إن أي عذر دار كبحسو مياد جرنيسا وح وقوعا وح يقتها سومالدو إناري ودنيين أهين أو أي يهين وحوضو إسكلاب لكع يا عرم الماء كدي من إسكيل لوبيان يعني سيدا يجا عقدة أي أوقبان أي وح ولبا أي أوهي بنيان أي مر ولبا يعني علاش أوجوها يان على ود أي سومالدو وقبان inaanay Soomaalidu sidaas oo kale ahayn bi ogihiin wuxuu la maamul saddex maalmood yihiin marka saddex maalmood hadii la dhaafadee iyada oo aan waxba la isweydiin unba ay la ishaagareynaya hawshu hore ka bilaabanaysa hoggaamiye kooxeedkii la rabo ayaana loo yeeraya waa aragtida ay aaminsan yihiin madaxda Itoobiyaanka aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisu aanay haba yaraatay arintaas أبي أحمد واح جوابه كبحنن واح كورانان أيسا ليالنن وانا كل دي رجالين ايا او وحان ليا هاي نوغدا واح كسته او أذك وكا أذك سعيد والبا او واح اون علوش يعني مارت الدمع او كويتشلي اي عن روفتي ردب او اللبو عدو غبادن اي سوماليات اي داد كاقار ساحيب كوية قانانا اي عن روفتو ردب او اللقا امارات كنا كو كيه waxaan rajaynayaa inaan wax kulan dhicin in iyada oo wajiga la isku dadbayo la kala cadeysan yahay midba afka dhinac u tuurayo midna yaani ay ku taagan tahay midna uu maxaan ku ilaahday isad keenayo in diyaaradaha la kala raaco akhyaarta iyo saaxiibada hawada nigala socdo intaas ayaan ku soo koobayaa warbixintani koobnayd ee ku saabsanayd kulanka uu ka dalbaday ama uu dalbanayo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee uu doonayo inuu kula kulmo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii ka soo kordha iyo hadiiba kulankaasi uu suuro galo maba suuroobi doono ee idinka ayaa noqon doona kuwa ugu horeeya ee aan la wadaagnay tan iyo sarag maqal dambe fi amanillah.